مسؤوليتا حسبiga معارضka Somaliland ee u cid iyo wadani ayaa shir ay maanta ku yeesheen xarunta dhexe ee xisbiga mucaaridka ah ee u cid uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxay si rasmi ah ugu shaaciyeen in ay ogolaadeen gugushi nabadeed ee uu hore ugu fidiyay madaxweynaha Somaliland. saas waxa sheegay gudoomiyaha xisbiga u cid Engineer Faisal Cali Waraabe oo ku hadlay afka xisbiyada mucaaridka. waxaanu tilmaamay in si foolka fool ah ay uga wada xaajoon doonaan arrimaha doorashooyinka, isagoo sidoo kale shacabka Soomaaliland ka raaligeliyay muranka soo noqnoqday ee isku khilaafeen xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka dalku. waxaan maanta halka idinku sheegnay sidaan hore idiin sheegnay inaan ogolaanay go'aankii oo ah furaha iyo horumarka iyo horsocodka dalkeena. madaxweynuhu waa kii gogosha soo sameeyey, noo soo samaynay invitation, noo sameeyey bisha 14-keedii. waataanu yidhi ilaa arrintan dhammaato la kulmi mayno. madaxweynuhu wuxuu ku celiyey inay gogosha fidan tahay. waxaan idiin sheegnay inaan gogosha ogolaanay. madaxweynaha doonaya la kulanno, kalana hadli doono sidii go'aanka la gaaray aynu wada ogolaanay, sidii loo hirgelin lahaa. taasaan maanta ku yeelnay. shacabka reer Soomaaliland waxaan leenahay mar kale iyo mar saddexaad xaal baan siinay. ma geydaan in la isku keen dul qabsado, ma geydaan in la isku keen dul meereysto. waxaa geydaan in la idin shaqeeyo, horumar la idin keeno, ictiraaf la idin keeno. marka waxaan jecelahay insha allahu tacaala waxaan diyaar u nahay inaanu dowladda wixii national issues ah common groundka inaga dhexeeyo difaaca dalka, magaalada ictiraaf doonista iyo horumarkaba kala shaqeeyo. ugu dambeyn Faisal Cali Waraabe waxa uu bogaadiyay odayaal dhaqameed xilligani ku sugan gobol ugu dambeyn Faisal Cali Waraabe waxa uu bogaadiyay odayaal dhaqameed xilligani ku sugan bariga gobolka Zanaag oo halkaas uu tagay adkeynta nabadgelyada iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo muddooyinkii ugu dambeeyay ka jira deegaanadaasi. jecelay maanta inaanu teenayad u dirno nabadda soo qabsoontae ku soo xilmaysa maanta adeelaya Britain ku soo xilmaysa ciilaf weyn. ilaahay mahadi weeye. waanu hambalyeynaynaa dadkii ka shaqeeyey ee suurtageliyey ilaahay kasoo inay inaga dhammaato arrintaasoo boog xun inagu ahayd. guddidii soo gaadhay go'aankii xalkii commissionka ayaa waanu mahadnaqaynaa. dowladdii aqbashayna waanu mahadnaqaynaa. dadkii taageera waa mahadnaqina. waxa weeye wax lagu faani karaa weeye waxay muujisay dhaqankeena ahaa inaan inagu wixiina dhammaysano. waxaa aad iyo aad guul weyn inagu tahay iyadoon dadkii ajnabi ahaa noo iman bulshada caalamku inay inagu wixiina dhammaysanay inay inoo yimaadaana wax lagu faani karo ay noqotay. waana sunnihii aan naqaanay aan ku soo caanimaalay. Soomaalida waxay u baahan tahay inay socoto, inay horumar keento u baahan tahay, inay shaqo abuurto u baahan tahay. dhalinyarteedu way ogtihiin, niyad jab weyn baa ku dhacay. way ogtihiin oo xamar bay ku dawarsadaan intay gashadaan calankii Soomaaliya ina garaacay ayaa nafta u geysay. waxaa ka xumaatay niyaddii shacbigeena way ogtihiin. maanta 180 guryaheena wax laguma kariyo. dhaqaalihii hoos buu dhacay, meheradu way kaceen. laanu haddaanu waddanku aanu socon, oonay dowladdu shaqaynin, oon dadku gabcaan isqabsan, dee wuu istaagaya waddanku. wuxuu waddanku fiican yahay in mucaarid muxaafidba wax danta guud laga wada shaqeeyo. cumar maxamed cumar telefishinka horyaal Hargeysa.